exactly. Fadi sa imbadan wa so fante rap ani ida iska dante shaqada da kuya kaw tu marhante nien halabe umma humid baride iste afka maha oga da'i maha da iste problem ki toke jira barge problem ki toke jira en dadka badana en afka maha da iste afka loo ul aabba tila aabba awu amad hino dadka qaar wixeden hiblo waaye hiblo waa laga wadaa hiblo waa laga wadaa in soomaalaha daanay mar walba waxaan jecelnahay in ma aragtay meeshi wax u socod maana meel kale inaan wax ka fiirino in mar hadda wax sameeyneysina waxa la rabaa in heesta nuxurkeeda aad dareentid heesta ninku u arkay inay sabaaxa ama xusu leedahay ana aragtideed markaan ku cabir carasiisa laatan assalaamu calaykum asxaabta horta meel walba aad joogtiin waa salaamintiin waa saaxiibkiin kabtan baara in channelka naga daawanaysaan niilama sheegay maanta dambuug weynahay een abwaanka sidiis waxaan rabaa markuu rabo inuu reaction bixiyo in uu la darsi karo heesta socoto een aniga heestan dad badan reaction ka soo bixiyay aniga waa ka soo daayay weyn aan ugu soo daayay xitaa een qabiirka sidiisa macnaha markay dadka shab meel soo dhaamba soo dhaho een buugan aa u jeedin heesti oo ma aragtay qoral ahaan ah ku qoran heesta sharma boy heesta sidaa karbaash waa heesta lagu hayo aniga aragtideeda markaan cabiro karbaash ma dhahay karbaash ma dhahay heesaha mareykanka markii la soo qaadayo boota ku jirto hanjabaada ku jirto wax walba ku jiro laakiin ma la dhihi karo hees amerikaan nin qaaday ma la arkin la dhahay wili ii sheegay hebel ee hebelu target ku yahay ma la arkin heesaha mareykanka ay kamid yihiin een dadka qaarna waxay u arkeen karbaash inay yihiin laakiin aniga qabiirnimadeeda iyo abaanimadeeda markaan kaashto waxaan u arkaa hees jilib hees jilib wili ma soo bixin qofka qof uu jilibeynoyaa cara la siinoyaa qofka marka asxaabta aan soconno marka Lubani Studio Absorbsua Ola Chirpix Waxan aawun ya sameyn kara runtiis waxaan kaliya sameyn kara marka waxaan amal ya sameyn kara ma ku dhay runtiis wa Sharma boy buunta korkeedu dhoyaa waxaan amal ya sameyn kara hoos ka soo adoya saasal raba Sharma brother waa tagtay ma fahantay hooshaada wado qofka jilbeenays jilbe qofka xusleenays xusley abuu soco Safa safa jafa kala dafa nafa gafa mid kana gafa waqti safa safa hadda ma qashin dad waxa isla maxaa la safi raba qoraal waa intii ku qorantay safa macnaa wax aad cadaw ku weydan soo safa jafa jafa hal ha kareebin amal macnaa markii turjumaan aan dhaano waa aan heesta aan fiirino buugay ku qorantay wax buu ku qoran qof been ka sheegi karta malaha safa safa day dalabka kaymi dawa dawa darafa isi lafa lafa bulbul lafa bafa bo saaxibka iska jafa fariska yiri adiga tafa ida ko fadiya waka idin dafa sharma ka sharma garabki ka shafa wa buha wa kaymid ka hafa sharma ka sharfa sharma ka sharma garabki ka shafa wa buha ninkan difaacida dhan u adkaystay kan amal ingiriis wuxuu dhaa the best actor is defensive you know defensive macnaa defensive yuu dheeloya buuge ku qorantaa day fa rufiyana da kala kabale fa bane fa ne fa wana kaka wana kwarka wana hina ebka to wafu la markabka one way with me what is up ka digada waxan fuula markabka markabka titanic maaya kaas oo burbur malino buugan ku noqono saxa markabka titanic waa go'ay labisku waa la bartay brother dharka aan watan maanta waxa la african dress is the military raj marka aada uma sintin asxaabteeda ya qoriga lagaa waxa qoriga macnaha buugan ku wataan faante marka day wada cawa isnaafka buugla aan beesana karka xaqiiqo malihid wa maxay habarka bari tuk tuk iqab sagarka aniga wadalay abarabka xaqiiqo malihid kula kaan ani tuk tuk beesana kor u fardhina abo raabka ma ana dhalay sharma aan ina raab ka dhashay waxaan fahmay maalintii koob jiir maskiin aan ka soo baxday aan badareemay raab kina dhashay aad dhashay marka aad amal waxa la dhigira just true hore u soco come on jaajar iga mana dama dabka no faqir waan buu haajabka hey li waxa ku araba no faqir kulaha jeebkan waa buuxa been maaha abuu laba dirsan lacag uu saas u qabsaday rumiya falsimiya mooy falsima rumiya waxa mareeka lacag rumiya leeytaan laba lacagtii uu saas u qabsaday macnaa wuxuu taagan yahay rumiya marka brada socodsi lacagano kala la imo ama iska geeda macallimo soo ruma han saaxibki gamo wuxuu igu daay qoftaan ku damo iga ma degana ana waxaan dayno
No, no, no. This is a sign. I got the move. Walk into a tie. I don't know. I think Greece. Look, sir. Walk into a tie. I don't know. Sahwa. And wa qoraal ka anaga aan wadnu ku jira I don't know heestan macna hal meel ay u socota Soomaalida qof basii ugu soo hadlay qaar karbaashay dhahayn qaar waxay dhahayn heblo way qaar heblo laga wada anaga channelkeena iyo dadku lagu xiran bar karbaashka ma jecel waxay jecel yiin sabaxa way heestan inay dhahan heestan jirbi xusul waa qofka loo wadan asay u taala aniga shaqo ma kulin qof ay u socota heblo u socota ma jirto bro heestan ha socdo jamuna taa laga wado najiib taa laga wado macalintiisa iyo macal bidaartiisa laga wada deel rabo day hello my team sharma let's go qalbi gan ka ahja hello what is gonna take hello illa ma tartami kirt hello dadku way ku bartay fata hello i don't see gonna come back the bot hello hello ani mogi bai gam seren ani mogi ani sota mi an joga mogi wuxii iga maseereen moodi kula amal soo dhimaa jooga moogi barada mareekanka joogta barfa agteeda kor u soo qaad haddii been u maleeyaan barfkaasina kor u soo qaad dadka tus day sharma waa ku wadanaa dadka waxa laga wada moogi meel xun joog miyaan ahay hada moogi jambal maal isku tuura moogi saadi yaado mid ka day moogi wiriq miyaa moogi wiriq wiriq miyaa moog wiriq ninkii yaqaanay yaqaana kala foto dadku way hor kici jiray hebel markuu halka kala foto wiriq uu ku dar jiray wiriq miyaa moogi wa waxa dhig kara book dictionary-ga de laga biraa wariqdas waxay noqonaysaa Samsung day dalabka ma ogina macnaa barnaamijkay ku socota Sharma naxay Soomaaliya anni moogi iska boote in ka dhamaato wadaate Soomaali awad mararan qaate wiil bawso baxay wadante iska boote waa ka Soomaali awad mar horan qaate oo taagan been ma yahay haddii kor markii la siin jirmo markoo joogi iyadoo international een gurisamo ay wax walba waa qaadatay adaa amal waxa la dhigi kala the best of the is the rabbis the best of the rabbis exactly fadisa in badan waa soo fante rab ani ida iska dante shaqada dadku ay ka wada marhante nin halabe oo maxamed bari deeste afka maxa oga dhacay maadeeste barbalaamkii to ka jira barge dadka badanaa in afka macadeysta qafqalo cul aabatil aba awu ma dhino dadka qaar waxay dheen heblo waaye heblo waa laga wadaa heblo waa laga wadaa in Soomaali hadaanay mar walba waxaan jecelnahay in ma aragtay meeshii wax u socdo maana meel kale inaan wax ka fiirino in mar hadda wax sameeyneysid waxa la rabaa in heesta nuxurkeeda aad dareentid heesta ninku u arkay inay sabaaxa ama xusul ay tahay ani aragtideed markaan ku cabir carasiisa laatan karbaash malni kar carasiisa la marka aniga aragtideed cabiraa in abwaankiisu waxaan roo aragtisi inuu cabiro marka abwaan fanaaniintana u dhaxeeyaa la marab inaa qofku duushidaade abwaanku waxaan roo fanaaniintana u dhaxeeyaa ani abwaan oo reaction bixinaya deed dalabka sida oo labisata saaswaay mane ma kasidata saaswaay khair ka ma usidata saaswaay san ma usocota saaswaay wixii uma seereen that's why sawte unahan saaswaay anama horani oo heesidan ingiriis u bedelay that's why wixii uma seereen that's why wixii saa u yeleen Ireland morning gay anama yamay kaaswaay USA kalaaswaay abu qofta caadi ma haya awowe mashquulkayga yaray qoftaana ku mashquule awowe mashquulkayga yaray u taaga qofkaana ku mashquule abuu shaqo wacan day dalabka walad shaah abinki iftiin ka la shataa ays wareerin waynaan nasataa bibi waynaan noqotaa wiliga haddii ku jirto dalac bilaashkeeda fiic dhadhan ay leedahay day dalabka jamuun saxlay ma wadee maas nanaa wayna dadne leedahay deed dalabka come on sidaxad mad ku galay hubka sneel ma cunna kala soof soofka jiban ku jira hollywoodka mata kala ay ma han moodka rabkana ana aagor moodka xishoon oday aad dudka nikale waxan kula dul mari boodka kabiis noo weynays boodka qofka igor maad wad dardara u dhay abwaanka sidii subaxna hore u sheegay wuxuu dhahay heestan een hadda abwaanta dadku waa loo dhixiyaa baare
هبلوه الله جو ضاي هبلاه الله جو ذا ويلي أنا حكيلي يا ما أنا وح مشي أبوانا أبوان كسيس وحافي عوام البقرة إنه شيء جذيس إنه كويس تو فنانين تون الحياة دي بين ما توني تو هلو يتكن تاب تودا وو تاب تي مريك ها مش ودم بس وفينا الكم وقف كل جربي مريك الله إن فيري ساعه ورت برادو حنكون شيء قا إن هدوك فيري وحاجير جرا ساعه ورت يعني دقيست وحاجير جري إن إيش قا روبرت كارلوس رولاندينو باجيو أو ما أركتن مايا مركو حرة فن كاتانيك بيلي أو ما أركتن مركو حرة قفكم مركو فن أو يهاي مركو أصلا وسرنت إلنا هبل وكبتا مركو نيك أنا جو حنوت تاني يهاي مش بيلي بيلي ما ميزوي ميزوي في يورو ما هو ميزوي تاعي برك داي طلبك ما تستري لكن واصل لاب داي بولو ماركات كار كار تي ما نبا تفك كسو تاكتي اي عاد بوغو اديكا سون تابتي يا سون تابتي معناه نينا ابو اسكو تابت تبو اصحابتها هرتا هيستا شرم بو ميشا سو وبخني هيستا وهيس ما عرفتي نخركيده ودتو ان ka horan u sheegay abaanimadeeda iyo waxas markaan kaashto heestan wax aniga iga muuqdo way jiraan laakiin abwaanka kama hadlo weliga waxa laga rabaa abwaan dadkiina u dhixisay in qof walba abwaan ama qof walba aragta cabiraan waxa laga rabaa heesta nooceeda inoo sheego heesta aniga waxaan u arkaa hees sabaaxa macal aradeedo wadata abwaanka saasay raayno u dudmar aada uma city muqaalkan dooni soo gaaro sida hore ugu balanay share gareey asxaabtiin la wadaaga committee-go idinka dhankiina in tuutan kugu dilay idinkana waa nigu dilay ma fahmino in wax walba aragti ina reaction ka bixiso waxaan raa kuuga qoraal ahaan la keen city proof laga rabo cadeena laga rabo that is proof is very important marka asxaabteeda cadeenta waa tan intay ku qorantay marka ani qash inaan dhiibo wax ma jecli laakiin anagu isku duwan waxaan ileena team kamtabara target-ku noo muqaay hore aan u sii wadno